habboon daawadayaal iyo is aragtimo qalxiiso leh meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin oo barnaamijkeenni haweenka haweenku waa lafdhabarta bulsho haweenku waa lama huraan waxay door weyn ka qayb qaataan habsami u socodka dhaqan dhaqaale ee waddan kasta waxay ka muuqdaan qaybaha kale ee bulshada haddaba barnaamijkeennani haweenka waxaan ku lafaguri doonaa haweenka iyo kaalintooda kaga aadan ka qayb qaadashada horumarka dalka iyo dadkaba barnaamijkeennana oo toddobaadla ayaa toddobaadkiiba waxaad hal mar ka daawan doontaan TV-ga Star annagoo ku soo casuumi doona haweenka aad tabaysaan amase kuwooda ugu cod karsan bulshada dhexdeedana saamaynta ku leh ha moogaan toddobaadkan iyo barnaamijka haweenka iyo TV-ga Star kulanti haboon iyo is aragtimo qalxiiso leh daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin oo barnaamijkeenni haweenka oo toddobaadkani ay marti noogu tahay Sekiye Chama Cabdillaahi Sekiye waxay ka baxday jaamacadda Hargeysa waana doktor ku takhasusay cudurada guud waxayna ka tirsan tahay ururka dhakhaatiirta ee haweenka Sekiye waa kugu soo dhoweynaya barnaamijka iyo TV-ga Star soo dhoweyn ka bacdi Sekiye waxaad ka mid tahay ururka dhakhaatiirta ee dumarka maxay tahay ujeedooyinka loo aasaasay ururkan iyo higsigaad ka leedihiin bismillaahi raxmaani raxiim horta waxaan salaamayaa dhammaan dadkiina daawanaya oo dhan ururka dhakhaatiirta haweenka magaciisa la yidhaahdo Saf Meedo waxaa la aasaasay haddaan in yar dib kugu yaro noqon taariikhdiisa markii koowaad fikrad ahaan dhakhaatiirtu markay isku yimaadaan oo kale waa laga wada sheekaysan jiray laakiin fikraddiisa waxaa toos loogu dhawaaqay 2013-kii waxaana la register gareeyay 2016-kii marka ururkeygu waxyaabaha hadafka ka ahee loo aasaasay waxaa ka mid ah inay noqoto meel ay ku bahoobaan dhakhaatiirta hablaha ee reer Somaliland ama wadanka gudihiisa waxaa ku dhigtaan ama wadanka dibadiisa waxaa ku dhigtaan waxaa hadafkiisa ugu waaweyn ka mid ah in la sameeyo wacyigelin gaar ahaan hooyada iyo ilmaha sababtoo marka la helo hooyo caafimaad qabta ayaa bulsho caafimaad qabta la heli karaa marka in loo sameeyo hooyooyinka wacyigelin taasoo loogu sameynayo amaba in loogu tago guryahooda ama in loogu tago xarumaha caafimaadka ee yimaadaan ama in dibadda looga baxo magaalooyinka meelaha ay degan yihiin dadka aan soo gaari karin adeega caafimaadka in adeegii loo geeyo marka iyada oo taasi ay suurto gelinayso inaynu heli karno bulsho sidaan aynu ka joogna ka fiican inaynu suurto gelino in haweenka la dhiirigeliyo lagu dhiirigeliyo adeegyada caafimaadka ee hufan waxyaabaha hadafyada ka mid ah ururka waxaa ka mid ah in laga hortago waxyaabaha aynu dhaqanka u leenahay ee qaldan marka ay ka mid yihiin imika kala gudniinka fircooniga oo kale marar badan hablaha jirkooda la jarjarayaa waxaa lagu sameynayaa waxyaabo bedelaya sidii ilaahay u sameeyey dabeetana shaqadii xubintaas ay qaban lahayd si fiican uma qaban karayso marka inaynu ummadda ka wacyigelino wixii wanaagsan aynu u sheegno ee caafimaadka ku saabsan wixii xun ay sameynayaan haddana aynu u sheegno dhibaatada uu keenayo waxyaabaha aan ugu talagalnay kale inuu sameeyo ururku waxaa ka mid ah inaanu sameyno medical researchska imika waddankeena waxyaabo badan oo dhaca xanuuno badan oo yimaada lama oga sababtay u dhacayaan marka inaanu ka qayb qaadano oonu dhinacayaga ka soo istaagno haddaan nahay dhakhaatiirta hablaha ah oonu suurto gelino cilmi baarisyada ku saabsan caafimaadka in la sameeyo intii aad sameynayseen ururkani iyo intii aad ka guda jirteen ma jirtaa carqalado idigaad kala kulanteen ha runtii dee wax la idhaahdo sameeyo oo aanay carqalado ka hor iman ma jirto dhibaatooyinkii ugu badnaa waxay ahayd intii aan isku daynay inaanu diiwaan gelino ururka sababtoo haddii aanu ka diiwaan gasanayn wasaaradaha qaarkood ururku ma shaqayn karayo marka adigu way nala kulmeen carqalado badan xilligaas laakiin imika waanu kasoo gudubnay howlo badanna waanu qabanaa taasaa farxadno ah hadda waxaynu ku jirnaa toddobaadkii naasnuujinta hooyada iyo dhallaanka ilaa intii ayay muhiim tahay in ilmaha la siiyo naaska
runtii horta muhiimadiisu ma aha muhiimad mar iyo laba in laga hadlo lagu soo koobi karo waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee kor u qaadi kara caafimaadka hooyada iyo caafimaadka ilmahaba in naasnuujin weliba ma aha naasnuujin inay naasnuujin baraxtiran ama waxa afka qalaad lagu dhaa exclusive breastfeeding la sameeya muhiim waxay u tahay hooyada muhiim waxay u tahay ilmaha yar waxay kor u qaadaysaa caafimaadka hooyada iyo ka ilmahaba tusaale ahaan waxyaabaha ay hooyada u qaban karto kale waxaa ka mid ah inay hooyadu ka soo kabato miisaankii ku kordhay xilligay uurka lahayd inay hooyadu ka ilaaliso cudurrada qaar kansarrada qaar oo ka mid yahay kansarka naasaha ku dhaca kansarka ugxansidaha ku dhaca ama ovarian kansarka waxay hooyada ka ilaalisaa wax kaloo la yidhaahdo osteoporosis ama inay lafuhu xarshoobaan oo kale marka kuwaas oo qudhana ma ahe faa'iidooyin badan oon la tirin karin bay hooyada u tahay waxay faa'iido u leedahay ilmaha yar ilmaha waxay u tahay nafaqo dheelitiran yacni waa balance diet bay ilmaha u noqonaysaa waxaa ku jira vitamina waxaa ku jira macdano waxaa ku jira fat ama badux waxaa ku jira biyo marka wax kastoo ilmuhu uu u baahan yahay ayaa ku dhex jira caanaha hooyada waxaa ku jira wax la dhahdo immunoglobulins oo ah difaaci ilmaha wax dalacaya antibodies baa ku jira naaskan marka ilmaha marka naaska hooyada la siiyo waxay u suurto gelinaysaa inuu iska difaaco cudurro badan oo dilaaga ciyaalka ah cuduradaas oo inaga gaar ahaan waddankeena kuwa ugu badan ciyaalka 5-sano ka yar dila ay ka mid tahay ovarianku uu ka mid yahay shubanku marka waxaayoo dhan ilmaha waxay uga tahay ilaalin iyo ka hortag waxa kaloo ilmaha ka caawisaa ciyaalka yaryar ee naaska hooyada qaata waxay uga wanaagsan yihiin ciyaalka kale aan naaska qaadan marka la eego maskaxdooda IQ-ga ilmaha naaska shaqa aad buu u fiicnaadaa ilmaha waxay ka ilaalisaa inay allergy waxyaabo badan ku yeeshaan marka ilmaha iyo hooyada oo qudhana kuma sameynaysa saameyn walaalo ee waxay ku sameynaysaa oo kale family-ga waxay kabaysaa dhaqaalahooda xataa marka ilaha dhaqaale ee laga kabi karo xaafadaha ayay ka mid tahay sababtoo ah caanahan kale daasadu 3 heshe ilmaha haynayaan haddii 900 gram yihiin oo kale waxaa laga yaabaa inaan week hayo reerku waxay ku qasbanaanayaan marka la dhaha ilmihiina daasad ha la siiyo in ugu yaraan 4 jeer la soo iibiyo bishii waa qarash dhan oo biil dhan oo reer dhan kale ku filan lahaabay caanahaasi marka noqonayaan ilayaasha dhaqaale ee reerka kabi kara ayay ka mid yihiin marka naasnuujinta baraxa tiran 6 bilood hore muhiim ayay u tahay hooyada iyo ilmaha iyo qoyskaba hadda waxaad ka dhawaajisay in ilmaha loo siiyo si barax tiran ilmaha naaska barax tiran haddii aad dadweynaha u jelceyso waxaan uga jeedaa barax tiran waxa weeyaan in aan loogu darin waxba 6 bilood hore waxaan uga jeedaa waxba xataa biyaha ilmuhu uma baahna in caano kale lagu kabo uma baahna in fax lagu kabo uma baahna in biyo cad laftigooda la waraabiyo sababtoo ah sidan hadda kuu sheegayay caanaha hooyadu waxay ku jira dhammaan intaas oo dhan ilmaha dux baa ugu jirta biyaa ugu jira macdanaa ugu jira vitaminaa ugu jira wax difaaciisa dalacaya ugu jira marka ilmaha yari 6 bilood naas hore naaska hooyadii in wax loogu daro uma baahna taasaa la yidhahdaa naasnuujin barax tiran 6 bilood wixii ka dambeeya ilmaha waxaa loo sameynayaa ababinta marka naaska hooyada cuntooyin baa ugu darsami karta laakiin 6 bilood hore waxaa muhiima oon runtii doonaya inaan ku celceliyo bulshadana u gudbiyo inay muhiim u tahay hooyada iyo ilmahaba inay naasnuujinta barax tiran helaan waxay ka qayb qaadataa bondinka ama kalgacalka ilmaha yar iyo hooyada ka dhex iman kara xataa marka waa wax aad u muhiima waana wax lagula taliyo halwaladanada caafimaadkuna ay mar walba kula taliyaan bulshada in loo sameeyo hooyo ilmaha yar naasnuujinta barax tiran dumarka qaar laakiin waxay aaminsan yihiin in ilmahooda la siiyo 6 bilood ee u horeysa qaarna 6 bilood u horeysa waxay u raaciyaan sidaad ka dhawaajisay biyaha faxa iyo caano hay tahay taladaada ku aadaneed u jeedinaysa taladeedu waxa weeyaan saan imikaba sheegay walaalo naaska ilmuhu inta ay hooyadii usoo saaraysaa waa inta ilmaha ku filan marka waxaa muhiima inay hooyadu mar walba ku dadaasho ilmaheeda inay naaska siiso inaan la sugin ilmaha yare inta uu ka ooyayo sababtoo inuu ilmaha ooyaa waa calaamad sheegaysa inuu ilmuhu aad u gaajoonayo laakiin waxaa jirta wax la dhaha breastfeeding on demand yacni ilmuhu markuu u baahdo markuu calaamado inuu gaajoonayo ku tusiyo markuu farihiisa jaqo ilmaha yar uu irritable noqdo u dhaqdhaqaaqo waxay ku tusinaysaa inuu ilmahani gaajoonayo marka markii hooyadu dareento inuu ilmaheedu gaajoonayo inay markaaba naaska siiso taasi laba waxba way taraysaa waxay ka caawinaysaa hooyadan xataa laftigeeda in maadaama ilmuhu naaska jaqitaankiisa uu ku badanayo carinta la carinayo naaskeeda ay keento in lasoo daayo dheecaanada qaar maskaxda ka soo baxa marka dheecaan barolactin la yidhaaho kale in la cariyo dheecaanka haddii la cariyo caanaha soo baxayaa wuu badanayaa marka hooyada waxay iyadana ka caawin doontaa hadhowtoole inay caanuhu kordhaan
دتنا المو عانو كهلي عايسي بتان مركا وحا مهمه اني هويينكو لخدا بلاده هره المها ير اني او غدرين وحبا بينا دهو صح ددك قاربا وحي اميسين ان هويدو ماركي سينس المها ناسكا اني وحو را قادي كري دكتور بلاديكو كوارا ان هرتا waxa weeyaan dhacaanka nimka ku sheegay prolactin talaada maskaxda laga soo daaya dhacaankaasi wuxuu si ka soo horjeeda u shaqeeyaa dhacaanada keenin karaan hooyada urka qaado marka dhacaana waxa jira ogxansidaha iyo makanka lagu soo daayo tana dhacaanada markay ka jawaabaan iyagu ay diyaariyaan inuu beed kala sameeyo gabadhu ay ur qaado hadaba waxa jirta jirka bilaadanku si kala duwan buu uga jawaabaa dawooyinkaba dhacaanadana si kala duwan buu uga jawaabi kara lixda bilood ee hore hadii hooyada si barax tiran ay naaska u siinayso ilmaha maxaa looga jeedaa si barax tiran oo isku dhodhow waliba yaa ugu yaraan 8 ilaa 12 jeer iyo in ka badan ba haday naaska hooyada siinayso lixda bilood hore waxa suurtagal ah in prolactintu ay sare u kacdo ama dhacaankaasi sare u kaco taasina ay keento in aan hooyada ur qaadin intay hore ay naaska siinayso ilmaha yar laakiin markasta oo ilmaha yar si weynada waxa si kala durka inta naaska jaqayo markay kala durugto inta naasku jaqayaana hooyadaasi xataa iyadoo caadadu aanay soo noqonin way qaadi kartaa oor mararka qaar marka marar badan waxa loo baahan yahay intay inay dumarku la kulmaan hawlwadeenada caafimaadka inay xanaanooyinka dhakhaatiirta tagaan inay tala ka soo qaataan si ay ilmahooduna u heli karaan naas inuu jaqo iyaguna ay u soo kaban karaan una adeegsan karaan dariiqooyinka kale lagu kala korin karo ilmaha waxa jira dawooyin la isticmaalo oo lagu kala koriyo ilmaha ha kamida waxa jira daweyn badan waxyaabo badan oo lagu kala korin karo ilmaha maaha uu daweyn oo qora irbadaha jira qaar gacanta la iska galiya jira qaar makaanka la galiya jira marka waxa loo baahan yahay waxa weeyaan in hooyadu doonato aqoon caafimaad oo ay u doonato xarumaha caafimaadka deetana marka loo sheego iyadu ay dooxeed ciyaarto deetana ay isticmaali karto hadaba waxa jirta daweynka kaniiniga ah ee la cuno qaar kood waxay saameyn taban ku yeelan karaan macnaha waxay yareyn karaan caanaha naaska marka hooyadu markay doonanayso adeega caafimaad daftigiisa waxa loo baahan yahay hawlwadeenka caafimaadka u sheegto tiraahdo ilma naaska siya marka tii aan caanaha yareynayn hala siya laakiin waxa jira in dawooyinka qaar inaanay hooyadu intay goobti tagto iyo qaar kood inaanay dhaqaalahan u haysanin dawooyinka qaar koodna ay sheegaan in dawooyinka la isticmaalo ay qaar kood bad markay isticmaalaan hooyooyinka ay dhalmada ka hayso adiga maxay kula tahay aniga oo qora ma ahaa sayla tahay laakiin cilmi ahaan cilmi baarisada la sameeyay ayaa la eegaya marka taas kale laga jawaabayo hooyooyinka aan karahayn inay intay goob breakfast tagaan ay ka soo qaataan de waxa jira goobo badan oo ay ka heli karaan iyadoo laga iibinayn imka xanaanooyinkeena kale dawooyinka lagu kala koroniyo lagagama iibinayo hadii xataa wax laga qaadiyo wax yaro cid walbaaba ay awoodi karto weeyaan marka mar walba waxa muhiim ah in aanay dadku fikrad qaldan iyagu isku sii programming ay tagaan xaruntii caafimaadka deetana ay ogaadaan sidii wax u jiraan dawo waliba waxay leedahay saameyn togan iyo saameyn taban marka dawo si jo yani si abadaa uga kaxaynaysa hooyada inay ilmaha dhasho oo inagu aynu hadda wadanka ku isticmaalnaa ma jirto dibaatooyin baad ka dhawaajisay ah in marka kaniinka iyo dawooyinka la isticmaalayo ay hooyadu kala kulmi karto okay waxa ka mid ah oran karaa waxay ku xiran tahay kulba dawada la qaadanayo marka aimko kale waxaan jecelahay inaanan runtii tabiga galin sababtoo ah tabiga aad u ballaaran laakiin marka loo sheegayo adeegaha caafimaadka uu qofka u sheegayo dawooyinkan la kala korinayo ee kala korintu isticmaalayo dadka waxa loo sheegaa faa'iidadooda waxa loo sheegaa waxa saameynaya jirkeeda uu ku yeelan doono markaas loo baahan yahay qofku aad u dugto haddaan israacdo aimka halkan xabad xabad uga yara sheeg waqtiga runtii inagu dheeraanay waxaa jira hooyooyin iyagu shaqeeya oo la siiyo fasaxyo kala duwan waqtiyada sida markii hooyadu umusho oo kaleeto waqtigu markay ka dhamaato hooyooyinka qaarba waxay ku qasban yihiin inay caano ugu daraan ilmahoodii xataa lahaanu siinaysa waad mahadsantahay runtii waa su-aal aad u muhiima waxa muhiima waxa weeyaan ilmaha yari marar badan imika inaga wadankeenna fasaxyada ugu badan ee hooyooyinka la siiya waa 4 bilood marka dhalmada ku maqan yihiin marka 4 bilood waxaanay gaarsiinayeen naasnuujintii barxa tirnaaya aynu dhiirigelinaynay si loo helo naasnuujinta barxa tiran haddaad aragteen sanadkan thiimka amaba naasnuujinta markii la xusay waxyaabaha meelaha ku qoran waxaa ka mid ah in la dhiirigeliyo waalidka si ay u suurtageli karto naasnuujinta goob kasta iyo goor kasta
معناها هو يدو أن وحلو بهي مالها لقش قين يعني بيرجل يعني إن هو يمكن ناس نجنت تسمين كران حتى عدنا إلما هسوا قاعدين كرين قابي هو يدي أما ناس ككل سكرتو يعني هي الكرتو أيها هرتا مهمة أن وحكلو مهمة إن هو يدو لفت جدو أكت هاي إن أنا لاب بحنين إن إلما هذا عن وقدرتو إسلام مركش قدا كنا قتبة وهي هي الكرتو يعني يدو ناس ككل استو وحشرت وحلا رأي إكسبرست breastfeeding afka qaraad lagu dhahdo oo ah in hooyadu ilmaheeda u sii wadi karto naas nuujinta barxa tiran iyadoo ilmaha xilliga ay ka maqan tahay u sii lisaysa naaska marka hooyadaas markay naaska u listo ilmaha een aanaha naasku waxay oolaan karaan dabada ay listay 8 saacadood iyagoon xumaanin hadii talaagad la galiyo waxay oo xagga hoose aan qaboojinaysa una barafeynayn la galiyo waxay oolaan karaan ugu yaraan 2 week hadii sorry waxay oolaan karaan ugu yaraan 8 cisho ay ku jiri karaan halka raali haw hadii ay hooyada xagga sare galisay freeze gareysana waxay gaari karaan ilaa 4 week marka hooyadu een looma baahna in istiraahdo shaqadii baan ku noqday aan ilmahayga qasaacad soo iibiyo waxaad u lisi kartaa naaska waxa loo baahan yahay in la ogaado inay muhiim tahay in ilmaha naas nuujin barax tiran u sameeyo lixda bilood hore ilmahaagu caana ma baahna biyo ma baahna ku dadaalun adigu inaad ilmahaaga naas nuujinta barax tiran u sameeyso waxay ku kala duwan yihiin hooyadu markay ilmihi naaskay u lisayso iyo marka ay siinayso een runti aanaha waxa ku dhex jira isma bedelayaan marka aad lisaysay marka aad siinayso waxa qura lagu kala duwan yahay ilmihi marna adigii ba toos u siinaya marna qofkii kale ku hayay ayaa aanahaagi laftigoodi siinaya marka xataa hadaad ka maqantay ilmahaaga aanahaagi uu helaya marka kala duwanaanshiyo badan oo u dhaxeeya een ma jiro sax xarumooyinka caafimaadkee ka howlgala dhammaan gobolada Soomaaliland ee si kor loogu qaado hooyada iyo dhallaanka xarumahooda haddii kula talin lahayd horta waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhamaan hadal halwadeenada caafimaad ee ka hawlgala xarumaha wadanka oo dhan waxay hayaan shaqo aad u ballaaran waxay sameeyaan wacyigelin ballaaran waxa muhiim ah inaan wacyigelimeenaas aynu isku integrate gareyno ay isku xidnaadaan dadka hawlwadeenada caafimaadku badiyaa way wada garanayaan waxaan ma aha wax dib iyo galo ugu soo sheegayo laakiin waxa xasuusin inaynu ka qayb qaadano in hooyadu markay uurka leedahay ay xanaanada imanayso ay u imanayso booqashooyinka markay uurka leedahay iyo markay dhashayba inaynu kala talino naas nuujinta inaynu kala talino naas nuujinta barxa tiran inaynu kala talino inaan ilmaha yar qasaacad caanood markaaba loo doonanayo masaasad sababtoo ah saameynta ay ku yeelanaysaa waxay noqonaysaa masaasadu aad bay u jilicsan tahay rabarkeedu ilmaha yar marka caana masaasada loogu shubo rabar yaroo jilicsan oo u baahnayn inuu soo jaqo qunyar u soo baxaya hadhow toolan ay noqoto inuu naaska hooyadii soo jaqo oo u baahan energy inuu ka baxo inay daaminkiisu daalaan inuu soo nuugo ciyaalka yar yar hadhow hadii naaska lagaga horeysiyo masaasada way diidan naaska sababtoo ah waxay heli karaan wax yar oo jilicsan markaaba caana uga soo baxayaan muxiisayna inuu daalo rafaado marka waxa muhiim ah inaan ilmaha yar la barin masaasada inta hore ugu yaraan 2 wiig hore xataa hadii hooyadu ay rabto inay u listo hadii aanay hooyadu rabin inay u listo hooyash guriga joogaysay taa aanay shaqeynayn waxa muhiim inay ilmaha naas ka siisato iyada waxa muhiim inay u sameeyso exclusive breastfeeding ka amaba naas nuujinta barxa tiran waxa kaloo aan rabaa inaan uga faa'iideysto oo nu gudbiyo ganacsatadeena ka ganacsata caanaha waxa jirta wax la yiraahdo breast milk code WHO ay samaysay waa mamnuuc adduunyada oo dhan in laga xayeysiiyo caanaha lixda bilood hore ilmaha la siinayo telefishinada iyo fiidiyowyada hadii dadka wax akhriya ay dushooda akhriyaan caanaha lixda bilood hore waxa dusha kaga qoran caanahani ma bedeli karaan naaska hooyada marka in la xayeysiiyo ma aha maaha inaynu ummadeena u horseedno inay nafaqo darro ku dhacdo ilmihii yaraa inuu ilmihii yaraa xanuunsto in ilmihii yaraa xanuunada dilaaga ay ku dhacaan inagoo ka faa'iideyno profit ka dhexraadineyna marka fadlan yaan la xayeysiinina caanaha qab aan kiwi bi hooyadu ugu xirnaan kartaa xarumaha caafimaadka ma ilaa markay uurka qaado ilaa intuu ilmuhu u karaayo waxa jirta xarumaha caafimaadka hooyooyinku markay imaadaan waxyaabaha lagula taliyo ugu muhiimsan waxaa kamid a focus antenatal care wax la yidhaahdo in hooyadu ugu yaraan intay uurka leedahay 4 jeer ay xarunta caafimaadka soo booqato hooyadu waxaa la rabaa inay ku umusho xarun caafimaad inay markay umusho kadibna soo noqoto sababtoo ah markasto ay soo noqotay ilmaha talaalaysa iyaduna waxay heli karaysaa talaalka ilmaha helaysa waxaa kale helaysaa warbixin caafimaad waxaa loo sheegayaa xilligay ku haboontay inay kala korinta qaadato waxaa loo sheegayaa waxyaabo badan oo iyada ku saabsan caafimaadkeeda waxaa loo sheegayaa ilmaha caafimaadkiisa wax ku saabsan waxaa loo sheegayaa ilmaha markii la aababinayay marka hooyadu markasta iyo xilli kasta ha ku xidhnaato goobaha caafimaadka xarumaha xanaanooyinka aada loogu xidhnaado waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena
فرنتاده کو آدم ادو درایش هواين کیو دلگ میگویی دمر کسی نوچینی سیلما این هویه کستم حن آرن لحه علم ها گنوچی لحظه بلوده هر علم ها گو ناس که اگه میه وحکله اما باهنا کدی دال اینه بیه فر بدن عبتا کدی دال اینه چی که اگو هلا نفقه کفلان سی علم ها گن نفقه کفلان عادو سین کرتا هوی عافی مات قبتا آیا علم عافی مات قبتا نده حیسان کرتا عادو مات سنت کامل داوود یال این تاسی و حین نبود دمادای برنامه چی نی هواین که آتود باد کنی ای مرتین نبوهای سکی چهام عبداللهی این تا اینو کل می دانه برنامه چی کی سکیگا دمان تی اسکو دوون پهانو دمان تی نی دیگه تگینا سراسی ایو سرکت ما قدم و حیصله.